dowladda dalka Gambia ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa gabi ahaanba joojisay in madaxda dalkaasi ay u safraan dalalka dibadda si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo si weyn ugu fidaya dalalka dunida. Ma jiro kiisas cudurka oo laga helay dalka Gambia, hase yeeshee waddanka Senegal oo saddex dhinac daris kale ah ayaa laga helay lix kiis oo cudurka ah. Dowladdu waxay kaloo soo rogtay go'aan lagu baarayo dhammaan madaxda iyo saraakiisha dalkaasi ee socdaalka ku tegey dalalka adduunka, dabadeedna dib ugu soo laabtay dalkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ay gaadhay 5,000 oo qof, halka tirada dadka waasiibayna ay ilaa iminka marayso 132,500 oo qof oo ku kala nool dalal badan oo dunida. Khalid Alilisahan TV.